ugu diraya dadka igaarsiyo waa taageerayaashayda in half million gaaro een waa ku faraxsanahay ka badanna waa ka sugaya waye hay shadiyo dadkan oo dhan caa waxay u joogan surprise kan ajeebka 500 oo kun subscribe ina gaartay ee markii hore waxaan ku leeyahay hambaliyo ee dhamaanta kugu xiran sidoo kale ayagana hambaliyo kale laba ku soo dirayaan ee iyo dadka kale hada kugu soo biiri doono ee waxaan halkaan loo joogaa in laga qab qaato farxadada caawa ka waran jawigan iyo markii lagu soo waday qolka mugdiga soo gash markii hore maxaa sadaaday walaani waxaan sidaa baasaldaati iyo briisa sugaaye een warka waxa waa horta aad ugu faraxsanahay maasha Allah een waxaan horta markii ugu horeysay waxaan umahad celina ilaahay marka labaadna een waxaan aan aad waxa way hambali ugu diraya dadka igaarsiyo waa taageerayaashayda in half million gaaro een waa ku faraxsanahay ka badanna waa ka sugaya sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa inta ka soo qayb gashay youtuberrada tiktokleyda iyo dhamaan asxaabta kale ee maaragtay garabkayga taagan maasha Allah aad u mahadsantihiin farxadan yar ee aad igala soo qayb gasheen kulli waxa waa mid ka badanna waa suga farxada alhamdulillah cawda wajiga madashta kasto wayahay een shaadiyad dabcan hadda waxaad gaartay 500 kun waliba sanad kama lagu dhameeyninbo haye 2000 iyo een 2020 ka iyadoo aad ku jirtay 19 kii ilaa iyo waqti xadirkan 2020 hadda markaas si gabagaba maxaa rajaynaysaa 2020 wallahi kulli maliyo ma dhigi kar waa qaad weyn taali dhahay adii 700 iyo xataa 700 iyo aligeeyo kadib waxa waa annagu dadaala insha Allah aniga waa mashquul horta ani waxaan ogaahay xilliga inaan 800 iyo xoogaa iyo agali lahaa laakiin waxa waa anaa ka mashquula asxaabteyda een marka waxa waa TikTok kasta u go'ay dadku waxay dhahayaan saamana anficays walaalay haa sidoo waxay dhahayaan maxaa jiro aniga waa iswareeji isla markii qof walba meesho ki maado u naqdaa moogta maxamed oo dibka jooji ade marka youtube kay u soo naqday jaabo no 500 af kiska aan gashto bano haa ii sadax kuna ii si raacsa wili kaptanka waa dadaalay kaptanka waa u taakal ilaa u dadaalay taka taaga kal wuxuu dhahay adduunku wuxuu dhahay deeqsinimada wuxuu dhahay macaan lacag yar iyo lacag badan maana wuxuu dhahay wax yar haysta qofku wuxuu dhahay kulaha gaalka aan police call me u diray oo youtube ka waxaan dhahay bal police call me labaadna u dirso 200 ku gaartay waayay wataay in shadiid dabcan caaw wax waayay caaw habeenkaagi maxamed xitaa intuu ku feystoono ah way naga bootiye fiir laga baa sawir ka dambe culay oo inta taagta ay qoodo war naga baat u jiga kala yaa qofkan labaad dugoore sa ku bilaawa aye nina kulal ma bayn allah sabaha macnaa nacan ma taqaan nac ka feewa adoo ku bishiin cabta wax la ay ka dhigantaa maay dib ma lahane qof dhano weyn nina oo jab ku dilo gifto hordhaca waay bismillaah nina oo sanin manin oo aamel ku ilowde oo nin turki ku sii marka timaa lagu abuuray haana dib ta ka tayna biya maya giftiga hordhac waay gifti kala weena dambe waliba oo hadii qaali ah ayaan tan ka tuura hordhac waay bishiin waad dhimi kartaa
هذا كم شيء نعوى حمد مركب مدانتو شاشك مركب حواسيف اللي سبدا معاوات هاي برنا وكسيف يقنوا ما شاء الله تبارك الله وما تنتين أصحاب تي إذا كوني كوجر وايدين ما تعلنا يا وحادي كوكم ما تعلنا يا قاب كروح ذا بدن أتفرح حد إذا ما رت أمر والبقى شقيسين نحاول هذا ذيك كوكم ما تعلنا رنا هانتي وحادينك وحان وحقوا وايدينك وادت كي جوا حقوا هاي dadka waxay dhahan mararka badan shaadiyo walaali macaan ana ruwaayada harbna jahal ruwaayada kasoo tuur dhac jawaali sadexda oo kiyalka sidoo labaad wax soo socotay baartii kala qayb kala aad waadi sawadaa lix boqol ciyo hal gaarsiyo marka din u gaarsii lahayn sanadkan ka dhimanow no fiicnaan lahayn laakiin walba janaay xitaa nagaarsiyo nagaarsiyo insha Allah wa ma tii shaadiyo xamad kale waxa uu daraa soo bisaa bismillaah waxaan ninaan baaska ah ma xanjaba markaan najka adiga suud ka keen xanjaba ay ogo asha asha adiga meesha balasan baas ku siirad shaadiyo